أجازمي هوري هذا سعدال كي جنسية ده الصومالي دكتور محمد آدم كوفي أيام مقالة تنيروبي وحا وكسو بندقاي بوغ أوغو مقاعد دري أمباد أو كاقوري تاريخ رعدي مناسبة لغو سو بندقاي وحا كاقيب غلي حلبانو كترسن بارلبان كصوماليا مسؤولين هرو كترسن الدولة دي هوري قريال يددوينها الصومالي ده أيكو نول مقالة تنيروبي قار كمي ده مدحدة أو سو آخر سي بوغ أمباد أيا وحا أيكو أمانين دكتور كوفي sida uu isugu xiray sheekooyinka una fududeeyay in la akhrisan karo kofi laba noo kala saaxiibada iyo garan garay ugu tagay buug ugu doosiyay magac ayuu ugu qoray gurigaan la tagay 14 kiina waan dhameeyay tabay iyo taal waa 239 page buugaagta la qoray wuxuu ka dhigsiyay laba waxyaalo ama wax la qoray maca kitaabta arar badan ma leh page yar oo qoraaga iyo taariikhdiisa iyo oo arar oo dhacday arar maray wuxuu sakaro lahayn waxa la yiraahdo fahras maray oo gadaal kuma leh tusmo laana cunto biyo maray bug waa isku days albaabka aad ka galaysa joojir bays sheekadu sirba produce sheekadu marka mucjisadeeda gabar bay ku socotaa waxaan isiri mucjisada gabadha waxaan ku aamuray oo intaas oo qaxwo dhibaato agliyay sida hadda ay sheegaysay hodman ayaa ninkeedu wuxuu ku yiri hebel iyo hebel iyo gudbaan marka waxaan isiri ninku dad baa jira masiiro uu wuxuu naagta ay ka dhintay la dumaalaan bal waxaan isiri masiiro uu wuxuu waa sidii sayaxu sharo buuga subax soo wadaa mar hadii qofku bilaabana ma buug la jirto kara ma aha caad ahaan aniga inaan wax akhriyo ama qoro haddaan jirin waxay ku jawaabtay inay su'aal walba siisa jawaab ku habboon hadii lagu weydiiyo ma sheekaysan karnaa waxaan ugu jawaabtaa ayay hooyaasi ku xilisay gabadheeda waqti uma hayo ayaan ugu jawaabaa rabbiya ayaa hooyada intaa ku jawaabtay hooyo asli oo garatay inaysan gabadheedu meel ahayn ay isan la dayacnayn kuna qanacsan jawaabaheeda ayaa bilowday inay talooyin siisaan biyo naaheede ragga waxaa lagu dhex jiraay isha ku badan oo kala saar oo kaadiga ka eeg oo kelmadda ka eeg oo kuraanquraha ka eeg oo kartoonka ka eeg oo joogan ka eeg ayay hooyaabiyo kula dardaarantay gabadheeda rabbiya si fiican ayay uguda hadalka hooyada ayada ayaa ayada wax xishoonaysa ayay caayo ku kacday habeenkaas ayada maskaxdeeda hawli ku furantay waxayna iska sii gudagashay howlaha guriga iyo diyaarinta cashada macnaha waxa saxa kaaga cad hooyo asli markii ay gabadheeda la dardaarmaysay kulama dardaarmin hooyo nin facebookkiisu uu malyan gaari guurso hooyo nin likeskiisu badan yihiin guurso hooyo nin hanti haysa guurso laakiin waxay kula dardaarantay nin qurux ilaahay siiyey haybad siiyey karti siiyey nafteeda hanan kara ku filnaan kara inay guursato arrinta sideedaba la yidhaahdo curinta sheekooyinku waa wax la xiriira dareen ka dhex jira bulshada oo qofkaasi uu qalbiga u qaatay taasaan qofka intay qalbigiisa xanxantayso kadibna ay ka soo maaxato hannaan luqadeed oo af ah oo isku xidhan oo sidii silsilad intay tog kula xusho kuu saarta meelaad u baahan tahay dunida dadka sheekooyinka qoraa qof kasta oo sheeko qoray hadday ahaanay kuwii hore ee qorrada kuwii waqtiyada dhexe iyo kuwa hadda danta la qoro cid kastaa waxay ka turjumaysaa dareen ka dhex jira bulshadeeda oo ay adag tahay sida loo soo gudbiya sida mutiyaa waqtiga wax baranayay anigu waa ogaa marxaladda wax ku barteen waa aqaanaa koofi wuxuu ku sii jiray marxalad aad u adag وقتي على انها صارت وقتي وبرشاد كثير كون في دول الانسانيه كما هو حاليا وخاصه وكان عنده مركز
ugu dambeyntii dr maxamed aadan koofi oo buugga ambad ku soo bandhigay magaalada tan nairobi ayaa waxa uu mahadceliyey dadkii kasoo qayb galay xafladda waxaana uu sheegay in lacagaha kasoo xarooda buuggan oo ugu deeqay dadka ay saameeyeen daadadka ee ku nool qaar ka mid a gobollada soomaaliya magaca ambad waa la qiyaasi karaa hadda ma rabo inaan sii dhex galo sababta ugu qalinta waxay tahay buugga inaan qoloolahay aniga waxaan ahaa dalkan joogay runtii weligii dibadda kuma noolaan maalmahan baan u badnaayo muddo bilo ah baan dalka banaankiisa ku maqanahay wixii dalkaas ka dhacay qayb iyo shar ahaa markhaati ayaan ka ahaa waxna waa u taagnaa waxna waan maqlayay oo waa naiga sheekeeyey waxna waan ka akriyay waxaan arkay dhacdooyin iyo xaalado dalka ka jira oo si dhab aan looga hadlin oo ku xanuujinaya markaa sii fiirisid xaaladahaas markaa waxaan la xajiray dadka ay ku dhaceen iyo dhacdooyinkaas dadkii inay hadlaanna ma rabaan in laga qoro oo lasoo xigto magacyadooda la qaatana ma doonayaan xaaladiina way taagan tahay maanta waxay ku dhacaysaa sahro berinta waxay ku dhacaysaa cabdi berintaba waxay ku dhacaysaa xakiimo ayay ku dhacaysaa marka waxaasi dadkii haddaysan doonayn inay hadlaan dadkii haddaysan doonayn in lasoo xigto waxa inoo furan waxay tahay magacyadooda inaan ka dhaafno oo aan markaa qaadano magacyo kaleeto oo halkaasna aan ka samayno sheeko ka hadlaysa ama xambaarsan dhacdooyin dhab ah oo xaalado jiro ka hadlaya waxaa buuggaas marka ku qoran waa dhacdooyin dhab ah oo aan qaarkood taagnaa inna aan taariikhdooda iyo meeshay ku dambeeyeen ama liiga sheekeeyey ama aan ka dhegaystaba qofkii maxaa la yidhaha arrintaa ku dhacday xaaladahaas marka waan u ciil qabay xaaladahaas baan isku soo xiray
iyagu baan idin soo qoreen markaad akhrisatid xaalad walba adaa markhaati ka noqonaysa idinkaa markhaati ka noqonayaan markaad akhrisataan. Abdullahi Ahmed Ali, Televisionka Somali Cable, Nairobi. Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. E-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.